dhaqankeena soomaaliyeed markalaga soo tago markii dadku islaayaan bulshadu isbaabi iso ee kad iyo kardam la iska dhigo dadkaas maganta soo noqda ee qofka usoo magangelyo doonta sida dhaqanku caadiga soomaaliyeed yahay xuntaa la siiyaa waa la wanaajiyaa waa la dejiyaa haddii birtu kuu qoyan tahay xataa qofkaas waxay tina lama gaarsiiya sida caadiga waxay tahay midda kawaas baxday in maadaama aan magangelyo usoo doontay

ويلي بقى مرتكة لو بدن بنو تشوكتي مركز كوئر دلمرو نعيمة إيه أنا أدقو أن فيسبوك قالنا أو نينكا إنه قلدي هاي أن أن ما... هاي هي أن كسرنا أو الله هذا لنا كربعشنا وعم بارين وعم باريننا مركي هراء هي إلهن دلمرة سو بودا مرك وحور فرحية أت بفعلنا له نينكا إنه كتفنا لكن وانتي لما كل شيء جاه نينكا سو إنه عن غضو الدنيا وتشعليه slaamu alakum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummada soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad maqleysaanbawaa walaaii adarya ale oowanaaamaal ale oo qurx badanwaaan jecaa inaawanaagsaniiin anigana sidoo kale aada baan ufiianah maaa a xaaladuhu waa iska soo daba dhacayaan hawluhu waa iska badan yihiin dhaleecado ha socoto war waa intilaowaxaan maanta usoo galay anigaoo jeclaa inaanan sheekadaa sii wadwadin ariykaa yare fanaanadeeda qaaliga ah ri ina halkaan ka iraahdo laba eray halay waxaan soo duray video raaligelin ah oo arrintii oo dhan aan kusoo afjaray oo aan totalis aan jeclaysta inaan kusoo gabagabey maa a dadkii inta badanta caqliga lahayd intii wax fahmi kartay intii mataqaanaa la oran karo waxa weeye bulshada hormuud bay uu yihiin way ila qaateen barnaamijkaas way igu soo dhaweeyeen wen iga mahad celin daad baan uga mahad celinay anigana dhankeyga waaan dileavaaya halmid baale a kla kaftamaya kaftan ka soko orta waxaa sharafi ah ama aniga maqaam sara muujinasa ama sameynsamicno in maanta fanaanadeydi weynada qaaliga ahayd fanaanadeyd aa taageeri jiray nigo inta ka yar aniga oode yani ncidi aqoon aan taageeri jira mananddoaa ayadu iska fogee bay leedahay ayadu waxaa is leedahay dhaleecee ayadu waxaais leedahay iska riix laakiin aniga run ahaante waxaan ka hadlaya markaa to be onest runta u hadlo aniga sidaan saas aya mataqashrd maanta qofka waxaa magaca laga raadiyaa saddex qofaa magac laga raadiyaa maanta qof mas-uula oo bulshada wax mas-uul ua u haya oo aqoonyahan ama wax kala axdoon ahaado qof shiia oo maanta waxaeee bulshadii ku dayato oo hadalkiisu meedheer gaaraya iyo qof fanaan ah awuu daba ahaade qof bulshada wacyigelintooda dhankeedana cangamarkay leedahay inuu caan igu raadiyo rabaa hatar inuu saan iyeelo rabaa waxaan hubaa oo aan halkaan ka caddaynayaa inaaba sidaas adug iska riix a leedahay aaba sidaas sheer aad iigu samaysay sidaasna aada adug mataqaanaa magaca qurux badan uaamaaaaaaaaanadeedaaaligaa wadwado aabataa inaoo magaoarabataa nantaansoo aatayyaoiskiiammaa inmaanafaxikaba yarwao aaniraado arintaasaan kasoo hadlaya saaasameraagelibabmuimawaa amya aniga markay igasoo hadasho markay video ayada ay leedaay ay baraha bulshada kusoo faabiso oo ay tiraahdo ninkaas waxaas waxaas ha lagu sameeyo sidaaa hala yeelo waxa weeye intaasaa magaca lmaasa ala qofka markay maradu ka dhacdo sida caadiga ao maahan waaan rabaaiqortaan aamuso laakiin markaa maradiibaa aga dhacday daarba gu soo duntay hawshu ay gu adkaatay eraalligelin hala bixiya gacmaha taagtay dadkii aan u soo gabaday ee aan magacooda kusoo gabaday waxaa ka mid lahaa aae magaceeda marka aan soo qaatayna waa waxay iga ahayd inaan yacni bulshada isaga difaacay in dad wanaagsan ayla soo xiriireen oo yacni kacdoonka markaa jiraan ku daminayay si loo yiraahdo an magaceeda kor uqaadaymaadaama aywadwadaywaa daddadn ylasoo xiiira sidaas ayaana magacaaga ugu soo daray meeshadhaankeena soomaaliyed marka laga soo tago markii dadku islaayaan bulshadu isbaabiiso kad iyo kardam la iska dhigo dadkaas maganta soo noqda ee qofka usoo magangalyo doonta sida dhaqanku caadiga soomaaliyeed yahay xuntaa la siiyaa waa la wanaajiyaa waa la dejiyaa haddii birtu kuu qoyan tahay xataa qofkaas waatina lama gaarsiiyo sida caadiga midda ka hoos baxdaybaa waxay tahay marka wolaashafarxiyo marre fanaanadaeda qaaliga aan jeclahay waxay tahay midda ka hoos baxday in maadaama aan magangelyo usoo doontay

garlaakiin aniga oo magaceeda kusoo gabaday aniga oo mataqa fanaanadeeda qaaligahayd so sheeg sheegay aniga oo dhan walba ka qanacsanaa aniga oo ay sharaf io ahayd maanta inaan farxyo kaba yar magaceeda soo aato jebuawaaad isoo marinys aniga wax dhaawaca ima geysanayaane magacay ayaad ilaa hadda sii weyneynaysaa wasiilabajabaara bulsho cusub iyo dad cusub baana isii baraysaa arxiy maaa ala wallahi waa wax yir xmaala ku qaaday maanta adaanta xataa aan isku dhimaano halkaan aanu feir isu duubanno lalabo nin baynu nahay ximiyaha masasa dhahnaa inaana wax adhiba aana kaa dareemayn maasha alah waxaa kusoo hartay arinta ah magangelyada qofka hadu kuoadu gacmaha taago yiraahda arintan waawee qofkaas qofkaasaalaga dhameeyoaoo sii waaailaaya dadbaa gabdhaha yaryara oo saddex jir ah kufsada yani waxyaalaha dunida ka dhacaaya anigu qof ma dilin qof ma dhaawicin arin socotaybaan duduub uliqa raaligelin baanka basha

bowda rag maalinba midbaa bannaan arinta sidaaa akuwodi ka jooji ragg waxaw inuu isku tunto oo guryaha hoose loo dhaco nmaagurggasogama eeeadaaris atiga raadis si qurux badan waxu raadiyo igadaamark xaaladd kugu xumaato sidaa kale axaalka ubahalkiyoobo ilaha aggiisaa loo cararaa qofka muminka ahhiban aaakaa ah iska raaa ma tiqtiia amalaguma tiiq tiiqsado ama laguma digto sida aiidaqofka dhibka aduunka ku marana waa qofka muminka sida aqiidaa maaa alla tbara alla inta anigaan ka ogahay waliga qof ma dulmin waliga qofma xumayn waxa hadda socdana si kasta iyo waa haydaan ha ay qurxiya wa kastas ha ku dhacaan waa dhabarkaan saartay waana aatay waaahn waa wada hadalay waan iscafinay arrintaasna sidaasay ku dhamaatay somaali weyney ha ys aabaynina oo idinka hawshaha sii ballaarinna wa dhamaatay hawaaisagbbdadaanaganaee taageeran waxaanleeyahay abaal bir ah abaal buur ah abaal bad iyo dheeraada nin bilada aniga iigu maqan beerka ka ogsooni inta wanaagsana wanaag ay gu taageertay waxaaleeyahay waadi jeclahay ilaaha hadi sharfo ilaaha haydi ciseeyo waxay sharaftu iyo kaamir karaamada iyo kagacalka aad i haysaan waad ku mahadsan tihiin inta ayd dhinac martay inay mataqanaa arrintan si ilaah garasha leh damiirle ay mataqaana u falanqeeyaanna waxaan leeyahay arintan waa ceel dheer oo u baahan biyaha ku jira yacni raqaska hoose ee biyaha biyuhu markay caalad ku jiraan ama ay baraa ku jiraan inta kore waa nadiif inta hoosena waa raqas raqas waxa la yahahdaha biyaha dhoobadii noqday oo sakoobay oo yacni bahalkiisan inta la kala saarayo infrared... biyahaas raqaska iyo biyaha nadiifta aana waqti bay qaadanaysa marka mm waxaan leeyahay arrintan sida aada aan usoo xiray aan u duuduubno sida aan usoo gebagebay aan uga dhammaano maantooha in la waramo oo la sheekeeyo khadarbaa heebelow saan yeelayo qadar baa xaggan ka dhacay wax mecno masameynyso waxaa micnaa inoo sameynaya ani cafino

waayo maanta markaan iraahdo maanta markuu sheek mustafa iga soo hadlo maxaan dareemayaa hee mutaamarku ga adlmo bulshada ka sheegan aa mr maana iga soo hadlo aqoonyahan samater oo alegasoo adlo bulhadiibaan ka dhex muuqanaya waa qof hadalksl degeysanamaana markuufanaaninta waaweyn mid mid gsoloagasoamagacawaiagadhwjiycu dad o braheeameyn laayd arrintan wanaageedi aan ku daboollo gacma geli jiran hoos baa loo dhaqaa farxiyooy bowdaragna maali mid baa qaawan ayaan laysku tiigsan oo laysku tiiq tiiqsan magac dheeradana yaan laysu adeegsan wanaagii kalgacal baan ku haya fanaanaddeyda qaaliga aaad baa tahay dhammaatin waan salaamaayaa bulshada soomaaliyeed hawshaan waa soo afsirmatay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu